shir looga tashanayay xasilinta iyo horumarka Soomaaliya saddexda sano ee soo socota ayaa ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha halkaasi ku kulmay. Siciid Cali Sow, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa faahfaahiyay kulankan iyo ujeedka loogu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Isugu imaanayna inaan ka wada hadalno waddanka sideen u xasilinaa, sideen u horumarinaa. Marka mowduuca maanta ka hadli doono iyo waxaan isugu imaanay waa xasilintii iyo horumarintii. Sida wasiirka u sheegay, waddanka saddex stage uu joogaa, saddex marxaladood. Qolo ay haysato Al-Shabaab oo in laga xoreeyo u baahan, qolo laga xoreeyey oo u baahan in la xasiliyo, iyo qolo u baahan in la horumariyo. Qolo walba meesha ay joogtaa waxaan rajaynayaa in si hufan ay u soo bandhigto oo ayna mowduucan ka bixinin priorities-keeda iyo muxuu ahaa ahmiyadaha ay leedahay. Wasiirka wuxuu yiri yaan lagu hadlin English, yaan lagu hadlin, marka waa ka cudur daaraya. Muxuu ahaa annaga ka wasaarad arrimo guud ahaan waxaan maaragtay yahay waajibaadkeena shaqo xasilintii goobihii jilicsanaa ee laga xoreeyey qolyooyinka Al-Shabaabka, iyo sidii loo gaarsiin lahaa serviskay u baahnaayeen si ay u noqoto bulshadii bulsho wixii shalay ay ku nooleed wax ka bedelan aragtay dowladnimadana maaragtay soo dhaweyneyso. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.